xogayaha arrimaha gudaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka ee cud cabdiraxmaan axmed cali oo shirshiraayid ku qabtay magaalada burco ayaa wasaaradda warfaafinta ku eedeeyey inay magaciisa ka been abuureen isagoo sheegay in dad sheeganaya magaciisa ay ka sii daayeen warbaahinta dowladda waxaanu arrintaa ku eedeeyey wasiirka warfaafinta cadaani wari waxaan doonayaa maanta hadafka aan u qabtay shirka jiraayid oo ah inaan halkan ka caddeeyo been abuur uu iga sameeyey wasaaradda warfaafintu gaar ahaan radio hargeysa oo shalay warkii galabnimo igu soo daray aniga oo hadlaya oo leh nin hadlaya oo leh waxaan ahay xogayaha arrimaha gudaha magacaygana sheeganaya oo ammaanaya wasiirada iyo safiirka imaaraadka u fadhiya dowladda somalilan oo dhaleecaynaya madaxda kale ee asxaabta mucaaradka qayb ka mid a gaar ahaan wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada xirsi awalan tallaabadii koowaad aan qaaday waxay ahayd inaan la xidhiidho ninkii wariyaha warka soo geliyey wariyuhu wixii markii aan waxba ka fahmi waayey waxaan la hadlay agaasimihii wararka radio hargeysa agaasimihii raajicis badan oon jawaab ka sugay kabacdi waxay iga soo baxday arrintaasi tahay amar ka sarreeya xagga wasaaradda kaga yimi fideogu lasoo been abuuray na loo keenay codka laga sameeyey markii aan helay fideogii waxaan arkay inaanu ahayn qofkan qof dee isaga codka laga sameeyey inaanu isaga xitaa ku talagelin magacaygana sheegeen teetalkaygana sheegeen laakiin iyagu ay samaysteen cod ka soo qaateen halkaa waxay iga caddaatay inay tahay arrin wasiirku u bareeray mana aha wax wasiirka maanta ku cusube hareen ogeyn u wasiirku ummaddaa dhan ee qaranka ah uga sameeyey oo war uga dhiga websayt yaro reerkoodu leeyahay cod uu ka soo qaaday inay reerkoodii ku yidhi oo weygag marna barnaamij loonaga dhigay marna looga dhigayey soomaalidu waxay ku maamahdaa waraabaha hooyadii cunay habareertii uma nagaado ninka ka cishoon waayey inanka eel maadeerka iyo inay websaytka wax kaga sheegay inuu u dulqaato oo mas-uuliyadda ugu dulqaato tolnimada ugu dulqaato waxay la tahay aniga inaan idda ahayn wax doona iga samaynayo wasiir cadaani waxa weeye siduu golaha wasiirada ku soo galay anugu waan garanayaayo wasiir dowladaha maaliyadda markii laga dhigay madaxweynaha shan bilood buu ka baryey madaxweynaha qarashkeega isu qabee in magacaaba un teeta la sameey maanta marka kii wasiir laga dhigo ee weliba wasiirka warfaafinta laga dhigo waxaa ka muuqatay inay wasiir ay cid la-aan tahaysa iyo siyaasiyiin xumin tahaysa xukuumadda iyo xisbiga kulmiye anigu laygama baran inaan nin aan mucaarad ku ahay oan u arkay inay ummadda baabiinayaan oo boobayaan ama safiir ha noqdo ama wasiir ha noqdo inaan ammaano dhaqan layga bartay ma aha inaan madaxda aflagaadeeyo oo aan aflagaadoodo meel kasta maxaafidna laygama baranin laygumana barbaarin aniga aflagaado xirsina aniga igama geeyo cay isaga iyo qeyrkii toona mana caayo xirsi anigu hal eed baan u hayaayo eeddaan u hayaa waxa weeye inuu cadaan iyo noociisa jaan siiyey oo uu fursadda siiyey u baneeyey oo wax ka sheegaan waxaan mar labaad ummadda u caddaynayaa warka been abuurkaa ee radio hargeysa warkii galabnimo laga sii daayey ee lagu sheegayo inuu cabdiraxmaan axmed cali oo xogayaha arrimaha gudaha ahay sidaa u hadlaayey inaanu aniga ahayn mahad cali goodir tv ga caalamiga star burco